واجب قرن أو نصارنا أو غليس نوهي حقيقة ما أنت وهم فيلايا إن أنا وكحل بعناهان عن السياحن كرنو لكن ما أنت إنتي كوريس وحبان الدول صارنا وحويان ما أنت وحن في وحن إن السياحني أو عن مال مريني موشين شرعي موشين كاش شرعي آه وحويان وحو كترتونيا أو شرعيينيا oo sharciyi madaxweynuhu uu ku celcelinayay oo ka dhigaya waxa weeyaan koow go'aankii maxkamadda qaranku ku dhawaaqday ee ahaa kala reebida ururada iyo maxaa la yiraahdaa iyo deegaanka laba go'aankii ay soo jeediyeen in magaranaysa ganacsatadii qarankan ugu sareysay oo ahaa ka ugu dhow ummada inteeda badan ay isku raacsanaayeen ayaa isagana aanu sharci ka dhignay oo aanu meel marin waxa weeyaan haddii ilaahay yiraahdo waxaan u malaynayaa wax dambe oo la isuqa qabsado oo meesha yaalla oo aan ahayn aniga taydaan ahayn inaanay jirin madaxweynuhu sharcigii uu doonayay uu ku celcelinayay waanu fulinay waanan u dhammaynay ha raacowna ha ku dhaqmo wabillaahi tawfiiq waxaanu jecelnahay wada jirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaare badan isku halayn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal, bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.